بسم الله الرحمن الرحيم كل توعر وناسنا خيارته هذا هو ذا نجلا صعوتاي كل سود وادا ورو حد ذلك جودي هي سيد دافع الدنيا بنجسو قاري ووقت ذن وكلات كلا صعوتان حارو تجود إتلفيش كيستار تي في وكل يوم مجال ذا هرجيزة وركنا واحد يسوي كذي يعني وعبد قادر محمد أو حسنا قط بذا ورك هي قدر كورونا وحكم دا madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici ayaa waxa uu xadhiga ka jiray xarunta Premium Park uu ku yeelan doono magaalada Hargeysa odayaal iyo wax garad ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa waxay ku dhawaaqeen shir ay qabsan doonaan dhawaan xisbiga muxaafadka ee kulmiye ayaa munaasabad soo dhaweyn u qabtay taageerayaal tiro badan oo ku soo biiray mafale Cabdimaalik Cabdoon oo muddooyinkii u dambeeyay ku xidhnaa xabsiga magaalada Hargeysa ayaa waxa cafis ku soo daayay madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka balse intaynan u gelin warkii oo faahfaahsan ku soo dhawaada qadar xayisiisa